وفدي هوغاميه وزير وزارات غاشان ديغا حكومه الصوماليه حسن علي محمد امر دنبي ايا بوقشه كوتاغي دغمده او ديغلي اي غوبلكا شبيلده حسين وزير غاشان ديغا ايا وها سفركي كوتاغي دغمده او ديغلي كو هلينيه وزير كوخينكا وزارات عافيمادكا اي دولده فدرالكا الصوماليه تليا كوخينكا ايدمده خوغا دولكا الصوماليهت وزير وزارات غاشان ديغا حكومه الصوماليه اي وليبا غودوميها غوبلكا شبيلده حسين وفدي هوركا اي وزير غاشان ديغا ايا وها يلا كولمين سراكيش ايدمده خوغا دولكا الصوماليهت اي كوسغان دغمده او ديغلي oo ka mid ah deegaanada ugu dambeeyay ciidamada dawladda ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab degmada uu dhigle oo ah degmo aan ku ah wax soo saarka beeraha ayaa lagu wadaa in laga hirgeliyo mashruuc kala duwan taasoo lagu doonayo in lagu soo nooleeyo noloshii kala duwanaa ee ka jirtay degmadaasi waxaana ka mid ah in laga furo goob caafimaad waxbarasho iyo waliba xarum kale deegaanadan ayaa waxaa ka barakacay dadkii degnaa kadib markii ay isku dagaaleen ururka Al-Shabaab iyo waliba ciidamada dawladda oo la wareegay deegaanadaasi sigastay haatabada deegaanadan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa booqanayay madax ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya kuwa soo doonayay in la dhiirigeliyo dadka ku nool deegaanadaasi waxaana loo qaybiyay muawin isugu jirta raashin qalab daawo iyo waliba qalabyada kala duwan ee loo isticmaalo beeraha dadweyne kala duwan ayaa ku soo laabanayay deegaanadaasi iyagoo dib u dhisanaya guryahooda kadib markii muddo dheer ay halkaas ka jirtay walaad u dhaxaysa dawladda federaalka Soomaaliya iyo waliba kooxaha mucaaradka ugu horeeyaan ururka Al-Shabaab